أي عادي النفط اللي سكاجو وده ويسولا وده هدو مركي عبار لجوجي كبعد أسيقا هدنو حاقا وطاك هادي أقا وطاك مفاند وو استاق ميش إيه هادي سداي أو هادي مركا سيبحي مقشاقا قاح مركا سيبحي هادي وريا روبك داي محاوة روبك حوضا وكوغا عاكوهوري كلا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود الملول بقى جوكتان رمضان كريم ما انتو حنسمينا برامجك أنا وبرتين نوو قصل إيه نجخص لي كومنت عادين نوو قصل لي وحلا لو يحي سؤال هاي سيد وحلا لو يحي مارتي شيكوين هاي سيدان كوضع إن كومنت هوس ما غريب ما انت برامج هذا وحواي قفكي وش هيك قرحنا هذا قفكي شيكا وش هيك قرحنا سيدا وقرأي ذيك ناس الشيكا هذا ده أمة سنتين شيكا ده كوات أنا ساق بنايو نيمبا سيد وحي عن رتا شيكا ده أنت أنا جودها أقولين إن سلمان بقرر رأينا سؤال فيديو سلمان بقرر وحي هاي سيد حنين een gaare wada taaday saddexna gaar wadada hor taagnaayeen saddexdii nin gacanta saa ku dhahay nin wuxuu ku dhay istaag ma fahantay gaari ma wada ha iligi gaari ma wada ma tusala ka soo qabo adduun ku isbedeli kara marka nin wuxuu ku dhay istaag nin gacanta saa ku dhahay nin wadada istaag oo istaag ku dhahay yaa ku istaajay ninka ku istaajay يا انا استاك سلاكو استاك لكن هرجع انا قوم كيس على سمي اوه غري ورا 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 صحاوي صلاه رمضان رمضان كوسي كو عيش رمضان هذا بشان ما تطا ويل غير رمضان سيوا مره وصلنا شكل شكل اوريس وحاوي مركان سو قبطه وحاوي نين او سيده اسلتنا او دوده لكن ما هان نين با مارتي نين غاري وتي نين عبتو ميش تاغنا ودده نينكي استاي استاي ودا او استاي نينكي دراولك او سو قال دراولك سو فريست ما كاسو حجري ان دراولك او شكي dalal si taa fiican tahay fiican walaal alxamdulillah haye dalal anay een ma garanaysa ma yeway ma ku garanay way ee dalal maxaa maxay in kareysa anay anay ma igran weynay markaas wuxuu dhahay niyo wallahi laga yaabo ina ilaaba laga yaabay isoo xasuusi markaas wuxuu dhahay anay soomaan yarka hadda oo gacanta ku taagi war iista ku dhahay soomaan u dhahay marka sheekadaas anay haya adiga laakiin sheekada remix aa ku furtay maya remix badan ku tarjumay sheekada noo remix ku furay anuu gaadabo gabagabadii saan sugeyna waa soo dhana en migor maray soo kaar maray garweyn ma masaasa leeda noo nimba su'aal ina wiitay kirtay qofka ku dhagan fuu xusan karbaashi kara soomaa darro laakiin maskax su'aal u dhisamay sheekadeeda aan iska wato en naalmid nimba dakore u shiiday anoo kale shahaad wuxuu u doontay big bro amal oo inuu kistoyer hele u maqlay saaxibkiis markaas uu orday ninkii markuu u tagay big bro amal oo kisto hele horta sheekada maxaa uu ciyaaraa ma caadi u raaxaysto ama amal aan noqdayba u raaxaysto nimba shiid aha saaxibkiis wuxuu maqlay kistoyer oo shafta hele shahaad u doontay markuu shahaad u doontay wardiyaha cali markaa albaabka markuu wardiyaha cali baa waxa la wardiyahu saaxibkii waa ninkii siidaa u dhaa ay elne gudaha aan galay markaas waxa ay lagu adadkay waxa ay kadib wala siidaa markuu gudahi galay wuxuu arkay saaxibkiisa oo tukanay markaas soo laabtay oo soo gudiyay soo waxa weydiin abadiisu taga salaadu bilaabay seen markuu salaadu bilaabay salaadu uu ka baxay wuxuu dhahay ninka aan saxaad u doonaa waa nin ilaahay saxaada ilaahay lama kala xigeen ahna wayna ilaahay saxaada waxir kadib ninka xarfaanki kale uu saxaad ku doonaa wuxuu dhahay ninka waa nin xishood badan wuxuu xishooday isagoo baahan uu ma aragtay laabtay waa xishood badan yahay kistan ka daba geey kistaa laga daba geey markaas uu dhahay ilaahay la saxaado wax ka wanaagsan ma leh marka allah la saxaado sheeka hadii ugu soo dhaa xaafadeed waa la soo degay en nin baad kor wiligiisa soo salaad dukanna salaad dukade masajid ku isku soo go'aan wuxuu ku gaaray yani inuu masajid ka galo oo yani ilaahay xaqiis u soo jeesto markii hore wuxuu ahaa yani nin cabtooyo ahaa nin cabtooyo ahaa markii hore meesha masajidku soo galay masajidku wuxuu arkay oo waxa ku dhahay masaajidkii wuxuu arkay dhageys kaaf cabdi maxaa noogu dhex galay bilaana sheekada wato eega xad xaliya ugu sheekeynay en hadda kor baa nin cabtooya baa hadda kor wuxuu yani waxaa lahayn niyo ilaahay ka cabso oo maalin walba waxaan aha cunaysa qashinkan iska dhaaf oo masaajidka ilaahay tag oo ilaahay u hanuuno ilaahay xaggiis u jeeso ninkii maalintan uu fadhiyey maalinta xigtay go-aan uu qaatay inuu baxo oo masaajidka aado ilaah inuu xaggiis u sii jeesto
masaajidku imaaday masaajidku wuxuu imaaday oo tabliiq sida wad ognahay masaajidada tabliiqaa joogaan masaajidku wuxuu imaaday tabliiq mid dhar dhaqanayo mid wax hagaagsanayo adigu midbu wax ha mid wax karsanayo adu saa intuu istaagay saas u fiiriyey oo iska soo laabtay maalinta xigta waxaa u imaaday saaxiibkiisa u imaaday warnihoosoo adigii baxay oo masaajidka adu ilaahay xaggiisu sii jeestay waruxuu dhahay fiiri meeshaasuu dhahay waa ii goys maxaa inta xigta ii dhammaystir masaajidka yani meel meel ani waxaa tagu dhahay masaajidaa raadinaya masaajidka ani wuxuu dhahay meeshaa tagu dhahay dad waxaaba kireystay masaajidka yani dad kireysta ugu tegay maahane ma ugu tegin u dhahay yani meel ilaahay lagu caabudaya maba tegin u dhahani ee masaajid kalaa la yiraahdiyo ma sheekadan yani ana asxaabteeda ma soo xadin asxaabteeda ana hore ugu sheekeeyay laakiin maanta ha ramadaanka ay ahaa okay ayi marka waxaa la yidhi maanta dhegta la soo qabtay hadda ka hor laakiin sheekada inaan sheekayn kale marka maiska sheega waxaa lagu xalayo yeelkadeeda uma qaban kartiin hadda ka hor waxaa la imtixaanaa cabtoygii maanta ka shidan tahay maxaa tiri ninkan gurigiismaba joogayo way dhirifto reerkoodii uu inaastay ma fahanta markii reerkoodii aaday baa waxaa dhacday mataqaanaa intuu subaxii dhimatay uu soo gartay wuxuu siraaniya khamridan baa mataqaanaa gabadhaada ka reerkaa mustaqbalkaa kaaga dhashay maa tijbis bahlaan dhan calalalaye bes wuxuu soo qaatay marka ilaahay kuma darnaadee ee dhalooyinkii buu lan soo geliyay marka wuu qabtay derbigu ku dhuftay dhah markaas yuri adaa islaantaydii reerkii iga jibi iga burburiyey soo maa dhah tukalo soo qabtaan adaa islaanta iga furay soo maa dhah tii saddexaad markuu marayo waxaa arkay bahashii oo buuxda oon weli waxba mataqaanaa laga cabin saa intuu dharunaya adigu dambi maadiga gelin gees istaag mid kale iska raxsadaa asalaamu calaykum waraxmatullah ramadaan kariim meel kastaad joogtaan hadda ka hor baa la yidhi juxa kaale salaadii cishaa naga bixi adaa cod macaane juxo markaasuu aqbalay wuuna tujiyey dadkii baa kala dhammaan waayey maasha allah juxuu cod macaanida markaasuu yidhi weliba ma aan weyse qabin haddaan weyse qaadan lahaa way ka darnaa laheed marka salaadaas aan saxmiyaa adinkii alle kuma tira ugu soo qoro yaa dhuminoosaa marka askarta xataa dhumina abuu sii rawdaan loo galaba ani waxaa xaafadeeda laga guuray waa jafjafaa laakiin hay aamusda waa nin sheekeen wey ana xataa nin cabtooya ka sheekee rabaa hal xaba sheeke la leeba maa nin oo qayilaya naag oo shukaansanaya meel baadiye ma aragtay baadiyaha markii la joogo banaanka laisla fadhiisamaano meel banaanka bacaadbacaadkaas isla fadhiyan ninka uu qayilaya naagta marka kastoo waxaa qabatay ma fahamtay may yacni kastoo neefaa qabatay inay soo neefsatee qaba fahmaysin waano way kacday wer marka waxay dhahda wax yar xaggaasaa wax kasoo qaadana way istaagtay meeshii asi markuu maqlo way ayad waxay isdhoosaa ninkan wax ma maqlaa ma fahantaa ayad caadi neefteeda iskaaga wadatay way soo laabatay hadhow markii cabaar la joogay kabacdi asiga haddana waxaa qabatay kaadi qabatay ma fahanta wuu istaagay meeshii ee aadaysa daaya uu aaday markaasi waxay maqa shagagax markaasi waa dhahda wariya roobka daaya maxaa waa roobka waxoo dhan kugacaa ka horay kulaa nin baa hadda ka hor waxaa alla wuxuu aaday wuu tahriibay sidaada camal wuxuu tagay germany germany markuu tago naag cadaan isku qabtay wa naag cadaan markuu isku qabtay xaafaaraa ku geli maa gugaceediyaa dhacaya
شكلك كبير هذا اللي بيك برو يا بيك برو ما بكين سن فريستيل انا اسكلا اول جيت يا كبر هذا بس ان مركا نيكي وو دوفاي مركو جرماني تيغي وناك عدان اسكو قبتي ناك تاع عدان مركو اسكو قبتي با ابي سو اركتي دقف دلنا ما اودي سوماليا ويلكا انا قال غورسيد مركي لو ورو قالو بي كاسي تاع الله زماركين وقالوا بيجي داو ده قانو كجاري معلم كده بقول كي أفريقيا كسول هفت أباغا حنوسان الله أبي سو إيماده ناكت عدن كهرو سو وده وكان ناكت مركا أصلا موسون وإيمان ويل كي ناكت يا أوتكتي وده كي نركي كبد شيء ومساجس وكلك عز هذه وده كي جنت الفردوس قرقو صارت مركا سا وده كي حرك دي بقول كوس على إيمان مركا سو دنيه ناكت نجاسة كورن ده ka soo xudh ab naqtan gal ma ahe hooyada ba gal ah sababta waxaan naxariista ma ba goysan kula hooyada ayaa ku saxo wa sax sax wey sheekadaas ma sha Allah farto ma aan sheekad wax sheekada ma taqaan kaafi abdullahi miskala wa ku jirtaa abraa aleeku taala een sheeko waxa ka imtixaana dhacday oo meel aan aan joogi jiray ka dhacday imtixaana ee xanjada meel aan joogi jiray qof ka yimaaday baa ku dhacdo inta yimaado magaranaysaa een wiilku waxa loo jiray adigu wuxuu ka yimaaday magaala uu joogi jiray Kenya imaaday markaas ma taqaana day waayay horta waxa jiray Kenya ee wadanka Ethiopia kale taar baa iska hadlaa moqta saxa markaas uu cusbeeyay xarfaanka kulli inuu daawari aan maray hada steel Nairobi nala joogan fanti qasal een xarfaanka xusuub yey maalinkii dambeeyay oo wacna oo takii wac moqta elgala kaafa garay tuuladaas ta kaafa soo garay magaaladaas badalana badalana moqta xarfaanki markaas uu waxa la yiri reerki baan la hadlayaa buu dhahay markaa hay bro ayey karbu wafiqda markaas uu gashada saa oo wac magaaladii markaas laga qabtay halaw galgoon markaas uu yiri asagu moqta hooyadii buu salaam wacay ama walaalkiis soo halaw hooyo inuu dhaasmeeyeen markaas waxa uu yiri halaw ma dhanaan ba magaaladii wacay ma fahanta halaw wuxuu saaci ma dhanaan ba barnaamijka xaafada waldigeey maxaa waay xaafada la guur sheekada waa cils ma fahanteen mid kale aan ku cilinaya taa iga daaya qof walba qisuu ka sheekeynay moqti ma qof caa sheeke caadi lagu qoslaa noo sheekey ma sheekada waa soo hayaa adiga waqti qaadan magaaladii sheekey horamba commentiga laga jifay casri waxa la yiri muranka jooji marka hadana waa isku cilinaysaa sax way ku ogyihiin walaal inaan muran baanta bajooji marka hadda ka hor waxa dhacday oo kale tay nimba wuxuu ka yimaaday ma taqaana in Ethiopia wuxuu yimaaday Nairobi sida tusaale ahaan adii ama Kenya dhexdeed imaaday maxaa la oran jiray kar soo karl aan ah yaa adii qof taleefan ruux ka dansan yahay wacno markaas maxaa la dhigay qof dabcan taleefan uu dansan yahay waxa la dhayaa sorry batkani kuwa saasada la moqtay dhawr mar baa xalay markuu dansan yahay markuu dansan yahay maalkii dadka xurina calaab beedkaashan gabadhan xuntay safar goob kooda moqtay habeen walba i dhahayse wuri asan weeyay igu haysa caawa markay saaxataan wacay 8 saac ah inaan wiciye shibiga dha 8 saac ah inuu markaa wacmarkii la gaaray markaas ay ku tiri sorry batkani kuwa saasada taleefanka uu isminna markaas uu yiri taleefanka aanu maleeyo walaal leeyahay reerkiina ma safar goob gabadhii leedan ma saaxatay een maxaa la dhig jiray halayga hooyo taleefanka markaa intaas aan ku soo gabagabeenayaa wa maasintiin ninka storeer sheekada dhigaysanayeen laakiin hal xabaa wali iyo qale taasani sheegaya dadku waa waraayeen dadka baadiyaha ninbu wuxuu ahaa naagtiisa markastuu waxay dhashaa gabar gabdhay dhashaa gabdho da'dii shanaad markay mareyso wuxuu dhahay tookan safar aan galaya wankan markay dhasho ah loo qalaad laakiin hadii wiil dhashaa loo qalo ninka sidii buu safar ku galay naagtu waxay dhashay gabar wankii lama qalin safarku sidoo ku soo noqday naagtu uma sheekay baxday markii labaad oo ilaahay rabo inay ulaad siiyo habeenka la kulmi rabo habeenka suu garaacay uu tumay markuu tumay sidii lagu tagay markii uu riyal sagaal bilood ka soo wareegtay wiil wuxuu dhahay toogada hore ogaan laha in aan markaas u tumo gabadh wiil dhalays markii hore noo tumay lahaa aad iyo aad u mahadsantiin barnaamijkii kaftanka iyo maartay qosolkii intaas aan ku soo gabagabeynaynaa bye bye